maalinba meel baan joognaa maantana waxaan joognaa meel kale waa isla dalkii gudihiisii waa dalkeennii oo halkeennan iyo nairobi caasimaddii dalkii kenya haddaba fanaanaddii qarniga ayaa leenaa qaramo way dhaafta waa qarniga dhaantooyinka looga haray weliba iyo heesihii kale oo aadka loo jeclaa suugaantkii afka kobcin jirtay waa kafeeya sarahaye isaaq marka kafeeyo way naga socotaa waa safar intaada naga safrin baa jiri wax noo reeb ee walaalahaa diib ku yiraan wax noo reeb xasuus noo reeb way noo soo laabanaysaa laakiin safarkana waxaa leenaa safar salaama adoo nabad ku tag nabadna noogu soo noqo kuwa sannado iyo waaye is-arkana badan baa leenaa qarniyo ilaahay ha naga yeelo caafimaadkana hanoo si gadiyo kafeeyaya maanta maxaad duubaynaa adeer waad mahadsan tahay maanta waxaan duubaynaa horta dhaantooyin badan baa socda laba dhaantan maanta duubaynaa aniyo agwaan cayn dhaanta iyo dhaanto ani keligii ah dhaantadu waa dhaantadii tolka marmar xagga ayaa waa la galaa magta m k tirayada m k dadka la maasine darajana allaha dee qusiiyayo inta goobaanniba looga dhigay diray way soo socotaa waxaa ku jira gobolladii weliba dhul anigu aan cagta dhigay oo aan mar rataayarna ku maray aan haddana aan muxuu ahaa aada u jeclahay oo roobku haddii dee dhibic usaa dhulka ugu dhacdana ciddiidee waa ciddii waa dhulka halkaan iska idhaahdaba yaa dega noloshana insha allah insha allah haddii rabbi raalli ka dhigona mar baan ku laaban doonaa inaan deegaan ka samaystana waa rajaynaya xagga waxaan leeyahay dee gabar iga sii diyaariya way kafeeya hadda ayaan qabanaynaa muuqaalka kale kan hadda ugu soo horreeya waa m k waxaana ka daawan doontaan dhaantadan tolka loogu talagalay lagta sheerta ku booba ee jigjiga t v ayaad ka daawan doontaan laakiin vlogan hadda waxaan u duubanaynaa waa goonibu noo yahay waa youtube-kii kale ee galbaar media lagta sheerta iyo commentiga haddaa u bogteen iyo meelaha kale aad rabtaan iyo fanaaniinta kale aad xiisaynaysaan kafeeyay heestaadii ugu horreysay ma xasuustaa aad ku soo gashay heesteedii ugu horreysay waxay ahayd hees soo galaanu leenahay hayeen hees jacayl haddii la dhaho jacayl lillaahi waxay la qabo ani dhaanto kuma bilaabin fan heesaan ku bilaabay annagu dhaantooyinkaan aragnay adigi iyo nio halkaa ka salaamayno la oran jiray la yidhaahdo abwaankii weynaa ah axmed budo baan aada u jeclaa markii aad wada qaadaysay midba hal mid noogu dhufo aad talantaal u qaadayseen adigaa kasii bidhaa wacan waayahay haddaan gudagelaynaa dhinacaas miyaan ku qabanaa godan marka hore jamaayo mase waxaan tagnaa cayn iyo kooxdayadii cagta slipan iyo fanaaniin culculus oo dhinacaas iyo dowlad deegaanka soomaaliya abwaankii abwaan caynba cayn haddaad maqasheen waa kana wax badan baa afkeenna ka maqasheen cayn maxaan duubaynaa maanta waxaanu duubaynaa dhaantooyin badan oo turabi xugmu hayooy maca weliba qaar heesa soo wadaa jira waa nooca ka mid ahay kowdhe aduu middaa wadid maa middaan annagu wadno waxay tahay laba wada dhasho isku dhiigaan he dhegdheg weeye jacaylka ma wada dhannaa kowdhe isbitaalkay dhahaan cumar dhuullaan tego ima dhayin waxay irbad igu dhufteen dhaantooyinkaas baanu soo wadnaa iyo sidoo kale mrs
فرسان احمد متان وقعد زروح انا متان واتان ثانك يو اسحاب طول الكعد شكرا يا بن سلام يا يسوى ركان دعنت هبوهينا يا داد بدون انتو سبتالكم عدلو للقي لإرباديه لغول فتايدي وايين بباشا تشوغا نقاور حي ايش نقا يوري مركا ووشي دان عمر دولة بعلا دوبايا عمر دولة سبتالك اسميلو كويا لحتا كوا حتا واحي صوت شوريين سبتال اذو غروح بادن قبل غروح بادن لكن بقرد أبحو أيك غرح بدن تعي، بالله صوب هذا دقي، ميت كلام يدود، وكان أبيه أم أبوينك هست إسكال هابا، هل مرة سوق هذا وضد دفتر؟ إسبتال كيدان عمر دول أنتقو إما داي وحير بدي غور دفتر. أبو هذا دشوا يسكتي عنو دق دق ويا تعايل كم هذا دنا أحسن قبيلة دركها مرة لا هذا دشوا يسكتي كبينو نانا أري عجل لي تورة قلك على إسقاطك دم ملا هالبركة على ده هاي نلص على بالغيبة هكلي يسأو دوين هيا عكت هالكان هيا سعر عين بعين هيا ديار ميا